wada warka subaxnimo cala sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sarqo meel ka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo talaadaha qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan ala joog xog xasaasi ah odayaasha beesha hawiya oo cabasho ugu tagay ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane roble islamarkaasina waraaqadii u gudbiyeen ayaa baraha bulshada ay ku arkeen islamarkaasina afka ayay furteen guddi odayaal ahi oo ay wakiisheen dhaqanka iyo waxgaradka beelaha hawiya ayaa 14-kii bishan la kulmay ra-iisul wasaare roble kuwaasi oo mudane roble u gudbiyey cabasho xooggan oo ay beeshu ka qabto tallaabooyinka u dambeeyey ay xukuumadda qaaday muxuyiddiin xasan afrax oo ah guddoomiyaha golaha horumarinta danaha beesha mudulooda qaybna ka ah guddiga odayaasha ee la kulmay ra-iisul wasaare roble ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in la dusiyo waraaqadii loo gudbiyey ra-iisul wasaare roble oo baraha bulshada lagu faafiyey ra-iisul wasaare roble waxaa ugu tagnay ayuu yidhi arrin liddi ku ah beelaha hawiya arrintaasi waan ka hadalnay waana u gudbinay waxaan qabnay isaguna si fiican ayuu noogu qabtay ra-iisul wasaaraha wuxuu noo sheegay inuu arrintaasi haddii ay jirto uu wax ka qaban doono ayuu yidhi muxuddiin afrax waxaa kale oo uu ka gelgishay waraaqad lagu baahiyey baraha bulshada oo lagu sheegay inay tahay waraaqadii ay roble u gudbiyeen guddiga la kulmay taasi oo uu ku tilmaamay mid aan munaasib ahayn islamarkaasina arrintaasi ka raaligelinayaan ra-iisul wasaare roble arrintaasi waxaa isku ogeyn sidii ra-iisul wasaaraha loogu dhiibay inay ahaato iskuma ogeyn bara bulsho in loo qaybiyo iskuma ogeyn baraha bulshada in lagu faafiyo arrintaas xadgudub ayay ku tahay odayaasha hawiye sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxba uma dhibayso annaga waxay naga xumaynaysaa magacii iyo is-aaminaadii baraha bulshada iyo warbaahinta waxba la dhigaa laakiin wax aan lagu talagelin ma fiicno in la dhigo ayuu ugu dambayntii yidhi guddoomiye muxuddiin guddiga ayaa dhowaan ra-iisul wasaaraha la wadaagay warqad ay ku qoran yihiin waxyaabaha ay tabanayaan beelaha hawiye ee dowladda looga baahan yahay inay wax ka qabato islamarkaasina lagu dalbaday in dib loogu laabto guddiyada doorashada oo ay sheegeen inay ka buuxaan ciidamo iyo dhaqaale dowladeed oo aan dhexdhexaad noqon karin sidoo kale waxay dalbadeen in la joojiyo cadaadiska lagu hayo siyaasiinta hawiye iyo bulshada lagana fogaado qorshaha ay filla soomaaliya ku doonayso inay ku fujiso boorarka musharaxiinta hawiye xilli dhowaan laga fujiyey cabdiraxmaan cabdishakuur warsame boorarkiisa magaalada muqdisho wararka aan helayno ayaa sheegaya in odayaasha ay sidoo kale walaac ka muujiyeen ciidamo laga keenay eritreya oo soomaali ah iyo ciidamo kale oo ajaanib ahay kuwaasi oo ay ka qabaan cabsi ah in dalka lagu geliyo dagaalo sokeeye iyo in lagu samaysto dano gaar ahi ayay ka digeen odayaasha beesha hawiye si kastaba ha ahaatee xaaladda ayaa xun dhinaca kale golaha shacabka oo ansixiyey guddi cusub oo muran ka taagan yahay mudanayaasha golaha shacabka ayaa kulan ku yeeshay xarunta filla hargeysa ee magaalada muqdisho ayaa waxaa lagu horgeeyey guddiyada golaha adeega garsoorka iyo xubno ka tirsan guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa guddiyadan oo ay horay u meel mariyeen golihii wasiiradii xilkii xilgaarsiinta ayaa waxaa uu golaha shacabka ku ansixiyey cod akhlabiyad leh xubnaha guddiga adeega garsoorka kulanka golaha oo uu goobjoog ka ahaa wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalka soomaaliya cabdiqaadir maxamed ayaa ugu mahad celiyey xildhibaanada golaha qaabkii ay u ansixiyeen xubnaha guddigaasi guddiyada uu meel mariyey golaha shacabka ayaa waxay mas-uuliyiin ka mid ahi ururka qareennada soomaaliyeed ay ku tilmaameen sharci darro maadaama xukuumaddii hore uu meel marsiiyey la riday ra-iisul wasaareheedii islamarkaasina ay ahayd xilgaarsiin kulanka uu shirgudoominayey guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursa sheekh cabdiraxmaan ayaa sidoo kale waxaa lagu meel mariyey akhrinta saddexaad hindisa sharciyeedka nootaayooyinka iyada oo loo qaybiyey xildhibaanada golaha shacabka miisaaniyadda 2020-ka dhinaca kale dowladda oo ku dhawaaqday qorshe looga hortagayo fatahaadaha iyo ayaxa wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka soomaaliya jamaal maxamed xasan ayaa waxa uu sheegay in ay diyaariyeen qorshe looga hortagayo fatahaadaha iyo webiyada jubba iyo shabeelle ka geystaan goobaha ay ka maraan gobollada dalka wasiirka warbaahinta kula hadlay muqdisho waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in ay diyaarinayaan qorshe wax looga qabanayo ayaxa oo xaalufin ba-an ku haya dalagyadii ku yaalay beeraha gobollada dalka kaasi oo dhowaan soo gaaray qaybo ka mid ahay muqdisho sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in hay-adaha xogaha ka qora soomaaliya aysan faafin karin xog aysan qorin hay-adaha statistikada qaranka si aan waddanka loogu qorin wax aan munaasib ahayn
حوك حساسية رئيس الوزاري هوري دالك حسن علي قيري او اهنا مشرح الك مدحتيني مدى دالك ايا اود ان عادي اهن كسو بندقى مقالد مقدشو قيري او اولا لنوع عصوب اهي او اود وين يساقوشي سدورة شدك بلاوي مقالد مقدشي سلام مركاسين مشرحين تقار كود ايا لفجعي نقشداني عصوب او صوب بندقى رئيس الوزاري هوري صوماليا مدنى حسن علي قيري هدنا اهن مشرح تاغن حلك مدحوينا صوماليا لبكون يكوي لباتنك ayaa bilaabay xeelad cusub oo kaga guuleysan karo dhigiisa musharaxiinta doorashada soo socota isla markaasina naqshad cusub soo bandhigay Mr. Khayr ayaa sameeyay xarun olole oo lagu karkarinayo damaca uu musharaxa ka leeyahay doorashada soo socota ee la filayo inay dalka ka dhacdo taas oo ka adag tii 2016kii waxaana ku loolamaya rag badan oo miisaan ku leh siyaasadda dalka sidoo kale musharax madaxweyne Xasan Cali Qeyre ayaa sheegay inuu soo horfadhiisan doono dadka si ay su'aalo uga weydiiyaan damiciisa siyaasadeed iyo waxa uu kaga duwanaan karo musharaxiinta asaagiisa ahi musharax Xasan Cali Qeyre ayaa Muqdisho ka hirgeliyay studio si toos ah ay u baahin doono wararka iyo warbixinada musharaxa si la isugu xiro musharax Xasan Cali Qeyre iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta oo ay caalamka ka joogaan waa markii ugu horeysa taariikhda musharax u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya xaruntiisa ololaha laga hirgeliyo studio noocan oo kale isla markaasina wariye aan ah ayaa soo tabinaya wariyaha iminkaad u jeedaan ay ah wariye Nadaara ayaa si toos ah u sheegay in halkani loogu tabin doono wararka isla markaasina su'aalo la weydiin doono ra'iisul wasaaraha hore Soomaaliya haddana ah musharax madaxweyne Xasan Cali Qeyre ayaa la aaminsan yahay inuu yahay nin ka dhisan dhaqaalo iyo nidaam olole intaba isla markaasina waxaa lagu tirinayaa siyaasiyiinta ugu cadcad doorashada soo socota maadaama uu yahay nin karin aftahan isla markaasina shacabka Soomaaliyeed ama kasoo qaybgalayaasha studiyahaasi oo si toos ah ugu jawaabi karo si kastaba ha ahaatee caalamka ayaa la arki jiray madaxweynayaasha u tartamaya inay meelo goobo studio ay furtaan isla markaasina looga shaqeynayo ololihiisa hase ahaatee waa markii ugu horeysa taariikhda musharax Soomaaliyeed oo furta qayb loogu talagalay ololihiisa gaarka isla markaasina studio ahay oo si live u soo gali doona isla markaasina shacabka Soomaaliyeed ka soo qayb gali doonaan su'aalana lagu weydiin doono dhinaca kale James Suwam oo dalka qadar kala hadlaya Soomaaliya xilli uu jiro guux weyn oo culus ergaga gaarka ah ee xoghayaha qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ambassador James Suwam oo saacadihii u dambeeyay ku sugnaa dalka Qatar ayaa kulamo kala duwan la qaatay mas'uuliyiin ka tirsan dowladdaasi James Suwam ayaa kulan muhiim ah la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaare ku xigeenka dalkaasi Sheikh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jasmin Althani kaas oo ay kaga wada hadlayaan xaaladda Soomaaliya kulankaasi ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray xiriirka qaramada midoobay iyo Qatar iyadoo lagu soo hadal qaaday marxaladda kala guurka dalkeena iyo doorashada ku soo wajahan oo maalmihii u dambeeyay muran xoogan ka jiray maadaama dowladda Qatar ay qayb weyn ka tahay dowladda Qatar ayaa xiriir wanaagsan la leh dowladda federaalka Soomaaliya iyada oo la rumaysan yahay inay galaan gal xoog leh ku leedahay filaa Soomaaliya taas oo meesha ka saaraysa xiriirka dowlada kale oo carbeed kulankaasi ayaa imaanaya iyadoo soo baxayo guux aan si dhab ah loo ogeyn oo la xiriira in dowladda Qatar ay gacan xoogan ka geysaneyso soo laabashada madaxweynaha haatan talada haya madaxweyne farmaajo oo wajahaya loolan adag si kastaba James Suwam ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Qatar kulamo kala duwan la qaadan doona mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladdaasi iyadoo oo shalay la gaarsiiyay dacwad ka dhan ahay madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya dhinaca kale Cumar Finish oo dhagax dhigay waddo muhiim ah oo isku xirta laba degmo oo muhiim ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa maanta dhagax dhigay waddada Jaalle Siyaad oo xiriirisa isgoyska korontada iyo xoosh ee dhexmarta degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley taas oo dhererkeedu yahay ilaa 4 kilomitir waddada oo ka mid ah waddooyinka ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho ayaa si marta meelo ay ka mid yihiin suuqa weyn ee Wadajir macmacaanka tabakaayada madow Nuur Adduunyo iyo saldhigga booliiska galbeed Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa kula dardaarmay shacabka degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley inay ka qayb qaataan dhismaha waddada oo aan helin dayactir 30 sano ee la soo dhaafay